قدوميها قد قدور رشادة بنتولان مدني عبد الرساق أحمد سعيد يا ما انتشير جرايد كو قبتي حفيس كيسا مقالة دا قروة إساقو كقاها اللي أريمها دورشو ينكي يهالك مريان وحنا قدومي وشيغي إن هولاها كاربحين تا أي بلاواتي سلامار كان مدوين كان أي سعوتي وحنا أو شعبي بنتولان وشيغي إن أي كفا إديستان إنتا أي سنحير من كار القيبين تا gudoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in maanta ay tahay maalintii ugu horeysay ee soo baxyada ururada ay bilaabaneysay iyadoo wajiga hore ururadu ay ku heshiyeen inay soo baxyadooda ka dhigtaan xarumaha hoolalka iyo waliba jaamacadaha kuwaasoo ay dadka ugu soo bandhigayaan waxqabadkooda meelaha ay marayaan shaqooyinka doorashooyinka ama shaqada doorashooyinka waxa maalintii sideedaad maanta galay qaybinta kaararka oo hadda guud ahaan degmooyinka iyo todobada gobol ee doorashadu ka dhacayso ka socota kaar qaybinta codbixiyaasha gobol walbana 12 marka laga bilaabo ayay ka soconaysaa ilaa gabagabeynteeda ilaa wax oo dhan marka dadka muwaadiniinta ah waa inay qaataan kaarkooda codbixiya waxaan dadka ku boorinaynaa xusuusinayna in qof walba uu kaarkiisa haysto cidna uusan kaarkiisa iska siin dad waxaa jira la xiray oo loo xiray inay warqado uusan haysteen sidii aan hadda ka horbaa halka sheegnay oo dadka kaararka isku dayayeen inay ka urursadaan ama kaarar urursan qaataan sidaas daraaddeed dadka awoodda iska leh waa dadka shacabka oo kaarkan leh oo loogu talagalay iyagaa la rabaa inay kaarkooda ilaashadaan waa xuquuqdoodii beriga maalin waxaa ka gelaya mugdi cid allaale iyo cidda ku lugle inay dadka kaararkooda ka wareeriso ama ku weydiisan oo inay ka waantooda cid kastoo ay tahay wax faa'iido ay leedahayna ma jirto kaarka qof baa iska leh shaqsiyan shaqsiyadiis ku suntayan shaqsiyiisa unbaa ku codayn kara cid kale kuma codayn karto taasna waa qodobka labaad oo aan rabo inaan warbaahinta ku xoojino qodobka saddexaad waxaa maanta bilaabanaya ololaha doorashooyinka ee furan jadwalka aan horey u sii daynay wareegga koowaad oo ololahaas ururadu waxay isla qaateen shalay in si loogu diyaargaroobo baxyada iyo goobihii iyo laysula cayimo ay wareeggiisa koowaad aysan banbax samayn laakiin hoolasha iyo xafiisyadooda ay ka sameeyaan abaabulka labada wareeg oo dambena bambaxyada la sameeyo marka waxaan dadka ku boorinaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada inay isku soo baxyada ku wacyigeliyaan dadka inay kaararkooda qaataan iyo inay si nabada ku codayaan in urur walba uu mas-uul ka yahay taageerayaashiisa iyo waxa ay sameeyaan oo ilaaliyaan in anshaxa la ilaaliyo qolo walbaba afkaarteeda iyo cududeeda iyo aragtideeda iyo waxa ay qabanayso ay soo bandhigto ololahana ujeedadiisu ay saas un tahay aan cadaawad iyo wax kale tooni ku jirin nabadgelyada guudna la ilaaliyo hay-adaha amniga laga shaqeeyo iyagana intaasaan ku boorinaynaa ololaha waxaa ka reeban oo laga mamnuucay in waxqabad degdega iyo xoolo nooc kasta ahaadeen cod in lagu raadiyo ama community ama degaan inta loo tago in la yiraahdo waxaasaan maanta ku siinaya ayay oday arintaasu waa corruption waana mamnuucna waxyaabaha laga reebay ololahabay ka mid tahay oo ka mamnuuca inta ay socoto ololahaas iyo doorashadaba waa in aragtiyo qorshayaal waxqabad ballanqaadiyo mustaqbal oo maangala ciddii qabatay xukunka dowladda hoose ay u ballanqaadaa dadka qorshayaasheedana u caddaysa laakiin maantan waxaa ku siinayaa codka is waxaan gelinay khanka sugmaasan sidaas darteed iyaduna waa reebanta waxaa lagu tartami karaa oo keliya waa aragtiyo qorshayaal waxqabad iyo in ururku uu soo bandhigo qorshihiisa waxaan kale u digaynaa musharaxiinta musharaxiintu iyagoo musharaxiina haddana inay jebiyaan xeerka iyo nidaamka doorashooyinka daraad waxaa ogeydeen inaan dad musharaxiina
لو ذاكني ورباهين تو كساري كدمرك واحد قد بين نظامك حد ذا وحجرة ضد لقيا أبو إناني فهن سنين إيه رأي الدورشة قفك شرحة وأنو نقضى قفك كواد وتحقلية أنشح إيه براع الدورشة قدوميا قدقى الدورشة مدني عبد الرساق أحمد السعيد يا سيدو كلام مروح لقوي ديي أريما الله يسلا دحمر يو هيد إن دستور كوح لقب الدل يو أيو واحو كت المامي إن إيسان أرين تاسي وحبك أغين أيسان إيقا أولين أو أي هبراع دي هوراي كسعون يان تاسو أي تهي أريما ها دستور كميدان إيقا أولين أنا وحي وح إسكيدا با دستور كإي عرركو واللي فين دوكومنت دل كولي وحا الشرعي غا الصحراء بان وحكسو صارين إن وح لقب الدلو inaan laga bedelin in dooda la furo midna doorku ma in shaqana kuma leeyin mana ogin hadda arima aba oo ka socdo laakiin waa laga yaabaa in dad kale ay ku mushkulsan tahay politics hadda ka horbo jirtay mar dad codsadeen taas markaa waxaan isleeyahay waxaan leeyahay ma jirto hadda qorsheena ma ku soconaa xeerarkeena ma ku soconaa dastuurkeena ma ku soconaa maxamed saciid yusuf sab tv magaalada garoowe واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكوش بصلا واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا